waxaan rabaa halkan caawayna ugu mahadceliyo ergadii dib ugu soo laabatay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga heeg ee guushan taariikhiga noo keentay ergadaasoo ka koobneed uunu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi xeer ilaaliyaha suleymaan xeer ilaaliyihii hore axmed cali daahir ambaasador fiqi guddoomiyaha golaha shacabka ee koonfur galbeed injineer saalixi wiilkiisa yuusuf garaad muno sharmaan iyo intaan cawada halkan nala joogin ugu horeeyo marxuumka walaalkay injineer maxamed saalixi allaha naxariisi janna siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dowladihii kala duwanaa oo aad sheegteen ee ugu horreysa tii cabdullaahi yuusuf madaxweyne cabdullaahi yuusuf ay ku xigtay dowladdii madaxweyne sheekh shariif wasiiradiisa ay ku xigtay dowladdii madaxweyne xasan sheekh iyo wasiiradiisa uguna dambeysay dowladdan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wasiiradiisa fursadna u helay inay guusha ugu dambeysay ay soo hoyaan. Runtii waa farxad aan la koobi karin, waa wax noo sheegayo in aan leenahay xuduud cad oo caalami ah oo xuduud badeed ah, sida uu sheegay xeerilaaliyihii hore. Xuduuddan badda hore looma garanayn, laakiin maantay way caddahay. Waana fiican inaan iimaanka aan gashanno inuu xuduuddaas ay noo tahay xuduuddii saxda ah, hadda kadibna aan ku xisaabtanno. Waxaa iyadana ku xigto in guushii maxkamadda waynu helnay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka-ra-iisul wasaare ahaana ballan qaadayaa, in ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istaraatiijiyad hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo. Waxaana ku sii xigi doonto sidii looga faa'iidaysan lahaa dhulkaas aynu soo ceshanay oo aan ognahay inuu khayraad ka buuxo baddaas, oo khayraad dabiici ah uu ka buuxo. Siday saaxiibadeen ka dhawaajiyeen, saaxiib waa la samaystaa laakiin daris lama samaysto. Dowladda Kenya aynu darisku nahay waa dad aan daris nahay, waan isku qasbannahay inaan ka wada shaqeyno wada noolaansho, daris iyo nabad inaan ku wada noolaano. Dhinaceennana shacabka Soomaaliyeed diyaar inuu yihiin ayaan caddaynayaa in wada noolaanshahaas iyo daris wanaaggaas aynu ka helno dalka aynu darisku nahay ee Kenya. Ilaahay mahadiis waa ku guulaysanay in labadii garab ee walaalaheen Soomaaliland ama gobolladii waqooyi ay heshiiyaan, lana la yimaadaan sifo transparenti ah oo nadiif ah oo cad, doorashadoodina siday ku dhacday alxamdulilaah. Cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay insha allah berri ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Soomaaliland ama gobolladii waqooyi. Doorashada iyo diyaar garoowgooda bilaabanaysaa wiiga soo xigana. Waxaan rajaynayaa hadduu allah subxaanahu watacaala idmo in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyay ay Soomaaliland ama gobolladii waqooyi ay halkan ay ka soo baxaan insha allah. Sida uu sheegay hadalkiisii adkeynayaa dowlad goboleedyada, waa run. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo, cidna ma doonayso aan aniga ugu horreeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan allah ka baryaa inuu hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo annagoo nadiif ah, shaatigayga caad yahay, cidna isdhagaxyeen, cidna isdhaawicin, cidna aysan isdilin. Aan halkan ka tagno dowlad iyo nidaam cusub aan ku wareejino hawshan, diyaar ayaan xaggeyga u ahay insha allah. Saaxiibadeen, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
waxaan rabaa awada fursad kale oo rabaa inaan halkan uga faa'iideysto een waa October November December gobolada qaar kood xilligii abaaraha iyo jiilaalka ayaa bilowday saa la socotaan Jubaland xaalad adag oo adag ayaa ka jirta oo abaar ah oo biyo la'aan ah haday ku sii darsoonto oo aysan roob ama aysan helin gargaar degdeg ah een January February iyo March April ugu soo horreeya marka abaar dheer ayaa qabsan doonta hadduusan Ilaahay albaabaha nimcadiisa uusan noo furin waxaan rabaa inaan wasaaradahayga aan u sheegay inay u diyaar garoobaan sidii goboladaas iyo dowlad goboleedyadaas gacan loo siin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan lahayd wasaaradda gargaarka wasaaradda caafimaadka dhexda loo xirto wixii subaxii ka bilowdana aynu u diyaar garowno wasiir beelana waa i hor fadhiya wax sagxad la dhahay ma jirto mushaaraadka waa haysanaa ilaa abriil sanadka soo socda insha allah mushaaraadkeena meel u yaalla haddii aan lahayd mushaaraadka ciidamada haddii aan lahayd shaqaalaha rayidka intaasoo dhan waa haysanaa wixii zaa'id ayaan noo dhiman laakiin insha allah waa inaan dhexdu xirnaa oo aan saacidnaa walaalaheen ay abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan leeyahay hambalyo mar kale hambalyo waqti dambaa la joogaa waxaan leeyahay aan ducayno intii dhimatay oo cawada nagala soo qaybgeli weysay kulankan intii toos uga qayb gashay maxkamadda iyo inta sida dadban uga qaybgashaba dhammaantood waa dad soomaaliyeed waa dad muslim ah oo fursad u waayay cawada inay nagala soo qayb galaan allana uu oofsaday shacabka soomaaliyeed dalkooda way jecel yihiin sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda sheegay meel kastoo ay joogaan dalkooda ayay ka naxaan u gurmadaan marka waa wada muwaadiniin annagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shacabka soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay hambalyo waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa dhammaan intii gacan naga siisay xafladan oo igu horreeyaan hoballada kalamaan iyo hoblada waaberi oo dhinacayga fadhiyo dhammaantiin waa mahadsantihiin wasiiradana waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh